الشقان دي ذبيني أدو على فيك أبي أنا إيدا إسكالي على فيك ربي باقرنا أنا إيدا إسكالي على فيك ربي باقرنا man nolosha aadmaha waxaanaha gabar kamid ah gabdhaha ku nool deegaanka toonisteedu waa mid saldhigeedu yahay mustaqbalka aayaha dambe waxaan mar u jeclaa inaan noqdo hooyo oo aan reer dhiso waxaan ku hamii jiray inaan mustaqbal wanaagsan yeesho waxaan jacayl dhab la wadaagay wiil sawna jacayl san jacaylahay oo kale hase yeeshee maalin maalmaha kamid ah waan helay waxaan ku hamii jiray waxaan go'aan ku gaarnay inaan iskuursano waliba guur aan cidna la ogeyn ugu dambeyn wax kasta شعلا وان ككل قاري او رايان ياشي انا كو فرحسن نولشي دا سيكستي اها تبا حافظ يدونا آني اوغين ايو إلا قورسدي متكان ديبكا نودان او سومري انغو آن ككو قاري انان عيد كستوغوغو او ويلا قورسدي وحبو وان قران لاهي دينقان وحو دقاتيو وان قران لاهي وحان داود ياشي ESTV كعود سانيا انا إلا تليان ميان او سامراني كسيدان يالي مسي وان اسكاقتغا waatahay waxaan filayaa inaad si toos ah barnaamijka u daawanayseen isla markaasina aad u fahanteen waxaan ku hadlaynaa iyo waliba barnaamijku wuxuu ku saabsanaa aan soo qabtay warqada u horeysa asalaamu calaykum badre magacaygu waa Munira waxaan ku noolahay magaalada Shigjiga man hadan fikirkayga ka dhiibta bay leedahay waxaan kula talin lahaa gabadhan walaashaya intay wiilka reerkooda ka soo doonay iskuursadeen iyadoo meher ugu xidhan yahay oo laakiin aan wali la hoysanin lala guursaday adiga halkaas dhigayaan ku leeyahay ninkaana ka tashayaan ku leeyahay tiri aad baad maadsantahay Munira daawadaan xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa Maxamed waxaan ku noolahay magaalada Addis Ababa fikirkayga anigu hadii aan ka dhiibto waxaan jeclaan lahaa inaan qadka telefoonkii horeeya aan soo dhaweeyo halo hello salaamu calaykum wa calaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh waxa soo dhaweynaya walaashay halkad ka soo hadlaysaa waxaan ka soo hadlayaa dhagaxbuur dhagaxbuur baad ka soo hadlaysaa ha magacaaguna magacaygu waa Cabdi Raxmaan waxaan filayaa inaad si toos ah barnaamijka ula socotay aad baan uga xumahay waan jeclaan lahaa inaan ismaqalo laakiin khadka telefoonka ayaa ka go'ay assalaamu calaykum magacaygu waa maxamed waxaan ku noolahay magaalada addis ababa waxaana kula talinayaa wiilkan iyo waliba gabadhan gabadha waxaan leeyahay buu yidhi rag afar baa loo baneeyey marka wax weyn ha ka dhiginay reerkaaga dhaqo dagaana soo dhaweey baan leeyahay ayuu yidhi aad baad u mahadsan tahay daawadaan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum magacaygu waa muna waxaan ku noolahay magaalada shigjiga waxaan kula tilinayaa batri gabadha walaal ha ka tagin maadaama aad jacayl isku guursateen markii hore u samiray aan ku leeyahay tiri aad baad u mahadsan tahay daawadaan xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa imaam batri waxaan ku noolahay magaalada muqdisho waxaan kula tilinayaa batri fikirkayguna uu yahay inay gabadhaasi ninka iskaga fogaato iyadoon kuuba joogin la guursaday bay leedahay aad baad u mahadsan tahay daawadaan xigana wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa Ugaaso waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadda Shanaad waxaana kula talinayaa inay gabadhaasi iska samirto reerkeedana ay iska dhaqato ayaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo halo halo may maqashaa walaashay waan ku salaamay walaalkay waxaan jeclaan lahaa inaan codkaa kor u qaado si aan isu maqalo waan ku maqlay walaashay magacaaga halkad ka soo hadlayseen magacayga xasan xirsi baa leedahay waxaan ka soo hadlayaa degmada herer waxaan filayaa inaad si toos ah barnaamijka ula socoteen waan la socdaa aad baan la socdaa gabadha waxaan leedahay kula talinayaa walaashay ragga ilaahay afar buu baneeyey inaad maarata ka samirta reerkaaga u samirtaa baan kula talinayaa gabadha walaashay inkastoo na codkaaga aad u fahmayn inaad moodid inaad meel dabayl badan joogto saasaan kula talinayaa wiilkana waxaan samaynayaa duqaab baa inuu muujiyo oo gabadha inuu ka tegi uu ka dijiisanin oo labadaba uu migeeya baan kula talinayaa waatay aad baad u mahadsantahay inkastoona fahmin waxaad ku hadlaysay
daawadan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magacaygu waa ayaan, waxaan ku noolahay magaalada qabdahar. waxaan kula talinayaa gabadha walaashay inay iskaga fogaato, ninka iska furto, ilmaheedana ay iska korsato ayay leedahay, waayo adoonkooba joogna ayuu kula guursaday, marka faa'iidaha ka sugan bay leedahay. aada baad umahadsan tahay. markana waxaan jeclaan lahaa daawadaha khadka ku jira inaan soo dhaweeyo. haloo, asalaamu calaykum. haloo, asalaamu calaykum. inaad codkaaga kor u qaada ayaan jeclaan lahaa. wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. adigaa si fiican ii maqlayn baa umalaynaya, marka had sideed ii maqlaysaa? dhanka farsamada ayaan ka codsanayaa inay codka kor iigu qaadaan. haloo, haloo, wuxuu soo dhaweynayaa walaalkay, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid? waad mahadsantahay walaal, waxaan ka soo hadlayaa diri dhowo, magacaygana waa xuseen cabdi. waxaan filayaa inaad si toosaad barnaamijka ula socotay, fikirkaaga? waan la socday, fikirkayga wuxuu yahay gabadha waxaa kula talinayaa inay reerkeeda dhaqato. inay reerkeeda dhaqato? haa, waan gartay. marka samirkana aanay ka tegin. wiilkuna waxaad leedahay miyaa wuu saxan yahay maadaama la guursaday gabadha? guurku waa wuxuu ilaahay baneeyo, garat khalad maaha. dee waa sax, hadduu ilaahay baneeyay lama diidana, laakiin gabadh yaroo gabadh yar lala guursaday, waxaad moodaa dhaqankeennii xataa markaad dib eegto inay khalad tahay. walaal, hortu dhaqanka diintaa ka weyn ma garataa? yaa, dhaqanku diintaa ka weyn ma garataa? waa runtaa diintaa ka weyn. haddii la noqotay inuu wiilku guursado uu khaldan yahay ma odhan karo, ma garata? iyadoo taasi jirta, haddana dee dumarka waad iska ogtahay oo taama ogola. ma ogola, laakiin waxa weeye, mar hadduu waxaani dhacay gabadhani reerkaaga ka tag, mid la odhan karayo maaha. waxaan filayaa inay fikirkaaga qaadan doonto gabadhaas. si aad baad umahadsan tahay. waa tahay, haddii intaasi aan kaga soo laabto daawadahaasi. asalaamu calaykum buu leeyahay, magacaygu waa shaafi, waxaan ku noolahay magaalada buuhodle. waxaana kula talinayaa inay gabadhaasi ninka ay iskaga fogaato buu leeyahay, waayo faa'iido male buu leeyahay. aad baad umahadsan tahay. daawadahan xigana wuxuu leeyahay, magacaygu waa saxardiid, waxaan ku noolahay magaalada burco. waxaana kula talinayaa buu leeyahay gabadhan walaashay inay iska samirto, waayo samraasadkiima waaya, ayuu yidhi. aada baad umahadsan tahay. khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. haloo, haloo, walaasha, waan kusoo dhaweynayaa, magacaagii halkaad ka soo hadlaysid? walaa, magacaygu waa kaysiir ashir cabdi. si toosaad barnaamijka ula socotay waan filayaa. waha, waan ula socdaa, balse gabadha walaa waxaan kula talin lahaa inay reerkeeda sii dhaqato. waan gartay. inkastoo ay haddana qalad tahay inuu ninku la guursado, haddana waxaan odhan lahaa walaalo, reerkaaga hayso, haddii milin walaal caruur ayaa dhashay. aada baad umahadsantahay fosiya. iyaday qalad tahay haddii adiga lagula guursado, ma aada baad umahadsantahay. waxaan jeclaan lahaa dhanka farsamada inaan dib idinku celiyo, iyo weliba talooyinkii kala duwanaa ee dadweynaha. waxaan kula talin lahaa gabadha wiilka marka hore intuu guursaday hoos ka meersaday uurka u yeelay, xilliga uurka yeelatayna tu kale u booday, laba talaan ka bixin lahaa gabadhan. tan macnaha cusub ee u guursaday waxaan ka odhan lahaa, suu tan u xumeeyey shalay, hadna maanta uu kuu xumeen. gabadhan waxaan odhan lahaa, curdada waxba ha qaadin, waa qadarta ilaahay, ku samir, marka beddel khayr qabaad heli. waxaas ka samirtaan odhan lahaa, samir yimaana macnihii iyadoo u samraysa, iyadoo intay macnihi maadaama waxaan amar ilaahay ku dhacay, waxaas ka samirtaan odhan lahaa anigu. gabadha walaasha waxaan kula talin lahaa in ay iska sabirto,
waayo wiilku marka hore maxaa ku raadaa uu sasabtay waxyaabo badan buu beer jilacsaday waxyaabo badan buu uga sheekeeyey kadibna markii dambe ballantii iyo uu kaga baxay maxaa ku raadaa axdigii wixii la dhigtay marka maxaa ku raadaa inala maca saabirin buu ilaahay yidhi marka inay iska sabirto oo gabadha walaashay iska adkaysato ilmeedana iska korsato haddii ilaahay uu waxu qorayna kulliiba heli doontaa inay saa markaa iskaga adkaysataan kuwaanin lahaa aano magacayga la dhaho cabdixakiin faysal jina waxaan odhan lahaa gabadha iska samir waxma waayisid insha allah marka sana waxaan aaminsanaha inuu kuu soo noqonayo qofkaagu runtii aan noqonin qof degdega marka gabadhan waxaan kula dan lahaa inay noqoto mid samirta xaafadeedana joogta waxaan aaminsanaa inuu ninku noqon doono mid u yimaada iyada aakhirka uuna ku dambaynayo iyada waanan intaasaan anu kula talin lahaa waxaan kula talin lahaa gabadha waxaan dhihi lahaa walaal ilaahay ayaa risqa bixiya noloshii horumarkaba haya afar ayuu ilaahay u baneeyey dad islaamaanayaan nahay iska samir ayaan dhihi lahaa magacaygu yahay cabdisalaam cabdullaahi maxamed waxaan kula talin lahaa gabadha walaashay in ay iska samirto waayo samar waa shay qaali ku ah ruuxa oo siina kara higsigiisa marka hore magacaygu waa ismaaciil xasan axmed markii xigta waxaan gabadha kula talinayaa de way dhacdaa wax kasta biniaadan baynu nahay waynu qaldami karnaa markaa de mar hadday de caalafkeeda ilaahay unu korin wiilkiinoo ku qaldamay ay islaa falgalen markaa way dhaa waxaan kula talinayaa gabadha inay iska samirto oo samirkeeda siwato idna wuxuu ilaahay koro magacaga saddexa waa la dhaa maxamed rasaas xaaji gabadha waxaan kuula talin lahaa hadduu wiilkaa isjeclaayeen uu khiyaamay waxaa fiican inay iska dulqaadato iska samirto nasiib lama waayiyo nasiibkeeda heli waayo labadoodoo saaxiib ahayeen wayna isjeclaayeen marka hadduu khiyaamay isagana taa ayaa sii khiyaamaysa walaal iska dulqaadaan leeyahay markii horena wixiina jecel mayn ahayne nasiibkii uu helay adna nasiibkaada heli waxaan ku rajaynaa nasiib kheyr badan wakaaun bismillaahi raxmaan raxiim waxaan kula talinayaa gabadha walaashaya ee ninku aadkii aadka u xumeeyey una geysto dhib aad u weyn in ay isaga tagto nasiibkeedna ka raacdo rag waa badan yahay wayna heli doontaa nafsi bixeeda marka gabadha walaashay waxaan kula talinaya inay iskaga tagto adnigu waa kii kulme ayaamuhu weli way idilaan qalbiga iga aamin baxay anoon horidiisa noqon waa tahay daawadayaal haddii aan intaasi kaga soo laabanno talooyinkii kala duwanaa ee dadweynaha kusii socda dhanka waraaqaha ee daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa yuusuf walaal isdaji dumarka waa lala guursadaa raggana ilaahay afar buu baneeyey buu leeyahay laakiin inta aduu ilaahay ragga afar u baneeyey dumarkii diidan yihiin iyada laftirkeedu xal bay u baahan tahay daawadan xigana wuxuu leeyahy asalaamu calaykum magacaygu waa anshaxan waxaan kula talinaa gabadha walaashaya inay iska samirta ayuu leeyahay aad baad u mahadsan tahay waxaan jeclaan lahaa khadka telefoonka inaan soo dhaweeyo halo halo asalaamu calaykum waalaykum salaam waan kusoo dhaweynayaa magacaagi halkaad kusoo hadlaysid magacaagu waa maxamed cabdiraxmaan arsamaan kasoo hadlaya maxamed cabdiraxmaan aad baan kugu soo dhaweynayaa fikirkaaga iyo taladaada ayaan jeclan lahaa inaad noo soo gudbiso aniga iyo daawadayaashaba ya barnaamijka si toos ula socota waan filayaa
هاي فكر كاجي تلادا وحان لا هاي كبردو إن هيك حنا قويل كي دل دا قويل كلا دل إن يمر كا وحان لا هاي إن أي سكر سط إنك واحد دشة مر كا أي نينك هيجنا إن شاء الله يتجا تيجو بس نقوم دنا إن أي سكر دشة ما قاعد محوا محل عبد الرحمن ها حفلة يا دادا دو أد بي ارتاي تلا دادو نأد بي في عنده هاي thank you وات هاي أحمد مهدي يدنك فرصة ماذا يا وليبا كالمها السوغان تميد كميدا Just a hit, hit, hit.
waxaan dhigaa dawadan xiga wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa mursal waxaan ku noolahay magaalada jigjiga waxaana kula talinayaa leeyahay gabadhan walaashay inay iska samirto waayo samraasadkiisa ma waayo ayuu leeyahay teeda kale dumarka waa lala guursadaa waa caadiya wax saas si weyn ha u arkin buu leeyahay aad baad mahadsan tahay dawadan xiga wuxuu leeyahay asalaamu calaykum balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan ku wareysiiyo haloo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وانكسور ويني يا مقعق يالك ذيك لسواد ليسي وارشيني اينا سوسو نقندو نو داوده داودان حقو حلو السلام عليكم مقعق ومحي الدين وحنكون ولهي مقعدة جبوت بيدو حانو كلو تلنا يا بيدانو قبردن مادام اويل كماركو راجعيل كور راعدي انا اجعيل كي كلو شوكتو naagta kula guursadayna wax saa u sii weyn ba maahe adiga unbaa kasoo kaxayn karay uu leeyahay waataay aada baad umahadsan tahay daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa cabdullaahi waxaan ku noolahay magaalada jujiga waxaana kula talinayaa gabadhna walaashaya inay iska samirto waayo samraa sidkiisa ma waaya ayuu leeyahay daawadahani aada baad umahadsan tahay dawadan wuxuu leeyahy asalaamu calaykum magacaygu waa farxaan waxaan ku noolahay magaalada dirdhaba waxaana kula talinayaa wiilkan iyo gabadhan walaalahaya wiilka ayaan khaladka saaraya buu leeyahy waad khaldan tahay gabadha inaad la guursatana ma ahayn buu leeyahay aad baad mahadsan tahay farxaan bal dhanka farsamada ayaan jeclaan lahaa inaan dib igu laabto balse khadka telefoonka haloo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما قاعد يالك كتوس هذا اللي يصير ما قاعد يالك محمد محمد كان قاعد يالك محمد كان قاعد يالك عدك كان شعلا الله إنا كرو قادوس يعني وسو مقالو ما يمغشع ها وكو مقلا ياسو وانا أكسل ولا وحمد محمد بلي يا حافظ بيانك ما شعلا يالك وحفل ياه إنا البرنامج كسيت وصوله سعوتي بالفكر كاقية تلاد هذا يعني شعلا الله إنا نوسو قد بيسو فمعاتي يا الله حمد لك تلاد هذا أنا جلبة فيك من سنين تطوعي يعني واحد سبع عام تبدي. هيا. سنة سبع عام تبدي من سنة سبع عام. واتهاي حن شاء الله ما دام وانا سوى نفسنا ان نشوف من داوود هنيك جودبو احمد مهدي عن مركله ديك عليه. anigu waa kii kulmee ayaamuhu weli may idilaan qalbiga iga aamin baxay anoon horidiisa noqon allow hayna kala irday kabow hayna kala irday wiilkan waxaan ku oran lahay gabdho saa looma xumeeyo gabadh waa dhashay gabadh waa dhali wayna ku dhashay walaalana ay kula tahay gabadh inaad xumeysa aad baa looga wanaagsan yahay marka waxaan gabadh dib ugu noqo ayaan ku odhan lahaa gabadh raaligelin intuu bixiyo hadduu diido inuu dib ugu noqdaan
أنا قبل حنا لها سمر أو قبل كسر دافرت قريب متكلم بالله ويل كنا وحلاه هاي كلي رقم تقانا إن قبل ده مر كروي بير لحوس دانو وحاب بدم بي قلبي وده كسر كسبان مر كنا وحلاه إني أو نفسي هجلني قبل ده محاك كرادة يدنا هكين نفسي جلين محاك كرادة قبل ده يدنا مهرسو إلى هرجة دوحة وبنية أفر يين كبدم بيلها وبنية هذا بنية تاسكود ديدي محاك كرادة قبل ده كلنا جورس ما كبيلا ويل كنا وحنا ولا وحاسو كلا قبل ده معني ولاشا ولاشا قبله mid kula dhalatay mid macni la dhalatay iyo mid macni u dhaxday ee dhaxsaha uu gal kadib baro la ka fiirso macni inaad ka fiirsato oo ta mustaqbalkaaga uu noo ahaad aad ka raacdo oo ka guursato ayaa fiican maan dheela wiilka aan ku waan la شقان دي ذبيني أدو على فيك أبي أنا إيدا إسكالي على فك ربي باقرنا أنا إيدا إسكالي على فك ربي باقرنا أدامي قبرتها هاي لبدا بو وذا قبي كرا أفر بالو بني ينكا لبا كلي أتدر لباتوك مكينيسو واحد لباتها kii sagar waxaan oran lahaa waa runtii doo qof khaldamay khaldkiisa waxaan amsanayn inuu gadaal ka sixi doono oo neesaxaya insha Allah marka sano aad mid soo noqon doona jacaylkiisa ugu horeey jacaylka ugu horeeyna runtii waa mid ka qiimo badan jacaylada kala oodan wiilkana waxaan dhigi lahaa waxaan kula talin lahaa wada ilaahay baneeyeen baad samaysay ilaahay afar buu ku baneeyay dad tu kala ka daba geysa xataa waa tu saddexaad dad ku darto oo dad tu san baad ku sax yaa ku taagan tahay baan leh aya hadoo khaani shaartay kiga muna awalko yaan ahad kula sila jira itkaan kula hadoonko wiilkan waxaan kula talinayaa nafsigana iska ilaali sidina baata gabadha waa hooyada waa walaasha way kula dhatay waa dali marka waxaan wiilka kula talinayaa inuu u soo dabco waxna u sheegi maayo tii urko lahayd ee wuxuu waday baa banaanka ka dhaqaaq waxaan aaminsanahay tu kalena inuu soo xba u haynin marka waxaan u sheegayaa inaan taatay doontaba ahaatay inay isaga tagto wiilka walaalkayna isaguna waxaan kula talinayaa inuu gabadha dib ugu soo noqdo maadaama ay tahay gabadh walaashii ah isaguna waxaan kula talinayaa inanta mar maadaama markii hore oo inanta la xiriiray inuu inanta ku adkaystaabay ahayd waxaan oran lahaa dayilahay ka boqo deherkaagana hore iyo kii dambaba labadaba ilaasha saasan kula talinlahaa daawadayaal haddii intaasi aan kaga soo laabano talooyinkii kala duwanaa ee dadweynaha khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo halo waan ku jiraa walaalan walaasha waan kusoo dhaweynayaa magacaagii halkaad ka soo hadlaysid walaalayaan cabdullaahi waxaan ka soo hadlayaa qabaalaha yaraamisi walaasha waan kusoo dhaweynayaa waxaan jeclaan lahaa fikirkaaga iyo taladaada inaad noo soo gudbiso fikirkayga waxa weeye walaalle gabadha walaasha waxaan kula talin lahaa maadaama ninka markii horeba iyadu isguursadeen oo ku tala gashay guurkooda inuu labadooda bes ahaado haddana oo runtaas ka timid ilmaha u haysato waa ilmo sharciya ma garas waxa weeye marka kuwa bilaata arko wadooyinka daasan baa labkish waa layska haysaae ilay aadihii garanaysa hadday haysato meherna uu labadooda ay ku heshiiyeen banaankay taalaa baan ku yirin inaa rusi moraala waysa aad baad u mahadsantahay walaashay qaali wiilkana maxaad kula talinaysaa wiilka wiilka waxaan kula talin lahaa dee nimanka eega joogoon buu ka mid yahay fikra waxaana ku tusilay afar buu ilaahay idin baneeye waxa weeyaan gabadha u horeysay ee miskiinta ah ee uu ku taray ma aragtay xaggeeda indhaha u gadiy aad baad u mahadsantahay walaashay qaali waa tahay haddii aan taasi kaga soo laabano aada baad umahadsantahay baan ku leeyahay sida wanaagsan aad barnaamijkayga la qayb qaadatay adigoo ka soo hadlaya weliba
xaafada shanaad tankiyu baan ku leeyahay mar kale dhanka waraaqaha ayaan jeclaan lahaa in aan ku sii socdo magacaygu waa miliga ayay leedahay waxaan ku noolahay magaalada boosaaso waxaana kula talinayaa abatri wiilkan walaalkii iyo weliba gabadhan inaad u samirto bay leedahay ha ka tegin maadaama markii hore aada wanaag isku guursateen wanaaggiinnii ilaahay ha idiin soo celiyo ayaan leeyahay bay tiri aada baad u mahadsan tahay khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo halloo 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 inaad codkaaga kuru qaadaan jeclaan lahaa halloo maqlaa walaalkan ku soo dhaweynayaa adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto walaalhad magacaaga waxaa la yidhahdaa xasan waxaan joogaa magaalada qudbedhere waxaan filayaa inaad si toosa aad barnaamijka ula socotay maxaad kula talinaysaa gabadhaasi walaashaa iyo wiilka labadoodaba gabadha walaal waxaan kula talin lahaa mar walba horta waxaad filataa inay wax walba dhici karaan dunida lagu nool yahay marka isaga dulqaado ayaan dhihi lahaa wiilkuna runtii gabadha u wadameeyey qofka banaanaka qofka wuxuu dhaqan karaa markaa tii hore xilkeeda kasoo baxay tuladaad guursan karaa laakiin tii hore oo la qarqaasanayso meelaha kula gagabanayso oo tiiba aadan soo shaaxdhigan oo si fiixan u dhaqanin tan labaad inaad u leexan karta khaladeed ahayd marka horeda waan gartay dan waxaan dhihi lahaa wiilkan aad baad u khaldan tahay gabadha raalli gelin wanaweyn bay kaasi weysa kaasi weysa marka gabadha ma u samir baan dhihi lahaa wax walba inay dhacaan adduunada waa inaad ka filataa mar walba haddiidaan ku jira inaad tiraado maaha wax walbaa dhici kara waa inaad diyaar u ahataa waxay dhacda aad baad umahadsan tahay adaamada walaale wa hagaag daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii la tali dhanka waraaqaha iyo weliba daawadayaasha khadadka telefoonka haddii aan soo dhaweeyo dhammaantoodba daawadaha wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa qorane waxaan ku noolahay magaalada dhagaxbur waxaana kula talinayaa buu yidhi anigu wiilkan walaalkaya waad khaldantay baan leeyahay buu yidhi eegana maad khaldamin mar gabadha ka jabisay marna wax saxan baad samaysay buu leeyahay marka anigu waxaan kula talinayaa inay iska samraan ilaahay wanaagooda uu soo celiyo hore iyo weliba xaaskan kalena iska soo dhaweysa buu leeyahay oo haddii ay ogolaato khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo waa tahay daawadahan xiga wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa muusar waxaan ku noolahay bay tiri magaalada jigjiga waxaana kula talinayaa bay tiri gabadhaasi walaashaya inay iska samirto markii hore inay ka fiirsato ayay ahayd bay leedahay aada baad u mahadsan tahay daawadan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa nimco waxaan ku noolahay magaalada jigjiga gaar ahaan xaafadda koowaad waxaana kula talinayaa gabadhan walaashaya markii horead khaldanta bay leedahay laakiin xaanadaa taba dabadooda la qabtaaye waa iska caadi bay leedahay markaa iska durqaado aada baad u mahadsan tahay daawadan xiga wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa ruun waxaana kula talinayaa bay tiri gabadhan walaashaya inay iska samirto waayo samir wax dhaamalowaa ayay leedahay aada baad umahadsan tahay dhanka farsamada ayaan jeclaan lahaa inaan mar kale dib idinku celiyo iyo kaalmaha suugaanta iyo axmed mahadi
taasi aad ku macaan hadii aan taasi kaga soo laabano daawadayaal buntii iyo gabagabadii barnaamijkana waan ku sii siqaynaa balse daawadayaashan jecel inay barnaamijka ka qayb qaataan daawadahan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum balse khadka telefoonka ayaan jeclaan lahaa inaan mudnaanta siiyo halo halo waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu waan kusoo dhaweynayaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid waad mahadsantahay walaal dhammaan bahda e s c aad baan salaamayaa gaar ahaan daadiyayaasha barnaamijka ee la tala annaguna waanu ka qaadnay aad baad mahadsantahay waxaan filayaa inaad si toosa aad barnaamijka ula socotay haa walaal si toosa noola socday aad noola socday hortu waxaan kula talinaya gabadha hal eray baan leeyahay wiilkana hal eray baan leeyahay waan gartay gabadha waxaan leeyahay maadaama aad yarka guursatay oo jacaylidan dhex maray horta adigu samir baa markastaa ku kula gudboon waan gartay midna waad gabtay oo ninkani gacanta inaad ku qabato waxaa weeye waxyaaba badan waxaa jira dhaliyaa iska iman karo moogta inagu kama warrano siday wada noolaheen waan gartay naag aan ninkeeda ahaa nin kelinna way yartahay dabcan haddii isku daydo way hanan lahayd marka iska samir inay samirto oo waxa weeye nafsigu iska waxa iyadaa u dhammayn doonta insha allah sidaa rajaynayno markaa ha samirto kidaba kida aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ninkana waxaan leeyahay ninka waxaan leeyahay war gabdhaha idiin soo gooragaan horta dhambaal fariino u dirayaa haye waxaan leeyahay gabdhaha idiin soo gaayna sab ma tiina ha ku ciyaarina ma garab marka mahadsan walaal aad baad umahadsan tahay walaal raggana si wanaagsan baad ula taliso waxaad leedahay gabdhaha ku ciyaarna annaguna waxaan leenahay gabdhaha ku ciyaarna aad baad umahadsan tahay waa hagaag daawadayaal haddii aan kusii socdo dhanka waraaqaha daawadahan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum magacaygu waa imaam batri oo ku nool magaalada jigjiga waxaana kula talinayaabay leedahay gabadhan walaashiiyee wiilku sida xun ula dhaqmay inay ka dheeraataba meeluu joogo si aanay u xasuusan bay leedahay guurka iyo waxaasba waa tahay daawadan wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa najma waxaan ku noolahay u k batri waxaan kula talinayaa batri gabadha walaashaya inay iska samirto waayo samraasadkiisa ma waayo khadka telefoonka halo
السلام عليكم. السلام كوسو دو برامج كول على كيف كسو ادلسا وحان شعلا لها اينا تي في غيس كغابسو وضاني قوني لسعود سوى ناكسن باكو مقلاولا هل كيف كسو ادلسا ألو قبلاي لسعود بان كسو ادليا مقا عاقنا أرضى برها ليدا برامج كسيتا صدل سعوتان في ليا هاو نوالا سعلا وحان قلت تلنا يا قبدا دي محان قد عاية رجل زي إلهي وان قرتاي رجلنا دي كل قبدا انت دو تقيارا قاركوت ماركا عن قلت تلنا لعينا ابن سيب كيلا شكرها ستوى ساقنا دي ناك دنبو الله اللي سبحة تاع العالم كبلا جميه ليو وان قرتاي دي واركا وحان قلت تلنا ولا لي علف وعن نسيب ونفسن استغنى محاض لذاي استغنى على هاي دي صاحب عد كدنبا كرا الله زي مجرى قبضها كوم علي الجور ولا سا كلاويين هو يلا يا كلاويين حد سا كلاويين سا قبضها كلاويين هم كبري ما قبضها كوم علي سا وعيار مغلينا أد بعض ما أحسن تهاي سدوا نكسن أد برام مش كي جلقة بقادت هاي وحاجة dawadahan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum magacaygu waa linda ay tiri waxaan ku noolahay magaalada jigjiga waxaan kula talinayaa bay tiri gabadhan walaashay inay iska samirto waayo calaf ayaa kuu geeyay bay leedahay wax kasta kuu qoranna waa ay ku soo marayaan bay leedahay marka anigu waxaan kula talinayaa bay tiri gabadhan walaashay inay iska samirto wiilkana waxaan leeyahay bay tiri sidoo kale inuu sidii hore si ka wanaagsan uu noqon doono ayaan rajaynayaa وهاك داودان وحول الله السلام عليكم مقعيق ومحمد وحان كنو لهي مقالة دو شكتيغ وحانا كلات لنا يا قبردن ولا شيا وعادي رقافر بلو بني عادي سكدق بولي يا هاي دي عادي سكدق طلو ميا شقين خاتك التليفون كالو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وانك سوردو ويني اولا المقعيق يلكت كسواد ليسيد إن ضعت كاغا كرو قادو أيا إن شاء الله لها هلو ها والله بسات أصلا تكتب عبر كلام تكتب بالفكر كاغا يتلاذا أيا إن شاء الله لها إن النو سوق بسو والله أروح أصلا دون أصلا واحد إن شاء الله لها إن أخذ كاسيكا قدبو ما دام سفيعا عن أنا إسو مقلن كنتي قبل قبل دي برنامج كاي عن كسي سقنا بلسة داودة هنروح ولا يهاي السلام عليكم وحن آذ شغل هاي مركز تينا كقريب قاتو برنامج كيلة تلي آذ بعد ما سنت هون كسود وين نام مقعيقنا ومعاد وحن كون ولا هاي مقالة دا دير دبا وحن كرات لنا يا بلا يهاي قبل دم ولا شيء ملا هدا وحوري كوج برتي أيو كوا يبع فيلا يا وحو دم مركز كلا أجور سدي آذ عادي automatic iska dhigaya ama la yahay uu yiri total automatic ma la noqon kara waa tahay gabadhaas waxaan filayaa fikirkaasi wiilkaasiyay inaad khadka u dambeeya ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo hello assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh waan soo dhaweeyay walaal magacaaga hello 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 هو نو ما قاعد يالك كيف كسر هذا ليسيد والله الله يا ميلاد آه والله وان كل مقلة يا والله الفكر كذا جيت لنا هذا عاد بنقول حماهي خد كاسيا يا وجود بي برنامج كني دا وضيال وحسيت أصلا برنامج كي لين سل يدين له سعوتي نسي وأنا جو إفراحة دنك فرصة مدو هي داركتر كبرنامج كوا أحمد مهدي هي أوليبا أسد ياسين وحكلو برنامج كا إجلا قيب قاتي ومهد sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa isku dubaridaha barnaamijka ahna soo saaraha Ilyas Ibrahim Cali waxa kale oo aan u mahadcelinayaa oo barnaamijka isaguna dhanka qurxinta iga la qayb qaata waa Nimcaan Gaas Cawaale dhamaantay isku duuban waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh
wax qarin nabiyo dhadig baynu nahay dambaalka u baxayo haddaan ku dhiibay talo anigu way iga dhantee Adum banka dusugaya, adum banka dusugaya.